xasharar ku saabsan qaabka raashinka nuuciidiisa kala duwan loo diyaariyo ayay qaadanayaan, waana dhallinyaro lab ah oo ku dhiiraday inay iska indhatiraan dhaqanka bulshada ay la nool yihiin oo ceeb ah in ragga kushiinka lagu arko. Macallimad dumar ah ayaa dhallinyarada ragga iyo dumarka isugu jira u dhabar adeegtay inay gaarsiiso heer ay noqon karaan xirfadlayaal raashin dhadhan la diyaarin kara. Ficiga waxaa waa Safiiq Ciise Qaasim, waxaa yahay qofta oo ku takhasustay baritaanka oo keegii macmacaanka iyo raashinka culus. Waxaa ku jira shaqadan inta 4 sano. Waxaa baray arday kala duwan oo ilaa hadartan ay gaarayaan 80 iyo midda kale, yacni keegan iyo macmacaankan la baraayo qofkii waxay saacideyn kartaa gurigaaga inaad u karsani karto haddaa marwo tahay, haddaa gurigaaga kale joogtidna inaa walaalaha mise cidaad u karsani karto, midda kalena qofkiina uu ku shaqaysan karaa. Safiya ayaa inooga waranta sida ay raggu u qaataan xiisadaha cunno karinta iyo caqabadaha haysta ardadeeda wiilasha ah ayna kala kulmaan bulshada. Cunno karinta ragga baraaxata oo midaaseyta oo wax weyn ee bay'adda Soomaaliyeed maanta ka qaban kartaa. Midda ugu weyn waxaa waaye wiilishii Soomaaliyeed inay saacideyni karaan xaasaskooda, walaalahooda, gabdhaha, hooyaashooda, yacni oo garab ooga baahan maanta. Caqabado badanaa kala kulma shaqada aa ku jiro, because every shaqo wuxuu qaba caqabado. Midda aniga aa ka hadlaa waxaa waaye yacni markii wiilasha la baraayo, wiilishii qof hadduu soo galo klaaska asoo jecel wixii inuu barto, waxaa arkay qofkii in dadkii kale ay ku quslayaan, ha noqdaan saaxiibiis, ha noqdaan dad u jidka ku arkay, ha noqdaan qof oo arkayo keegi markuu sameeyo uu la baxayo, yacni ha lagu arko, ma fahantay? Casharada halkan ay ku bixiso Safiya ee cunno kariska waxay kaga duwan yihiin casharada kale. Waxaa jira wiilal badan oo halkan yimaada oo wax ku barta, kuwaas oo ku anfaca noloshooda iyo weliba nolosha qoysaskooda. Wax badan hadda ka faa'iiday karinta keega, maxaa lahaa rootiga oo kale, basbuusada, walaahi wax badan ka faa'iiday maasha Allah. Waxaa rabaa inaan dadku sheego oo rabaan inay waxaan bartaan inay kasoo qayb galaan, because marka wax baranaysid khasaar maaha. Maanta haddii ku caawin biri ku caawin insha Allah. Anigoo kale hadda waxaa waaye dad badan aa tusin karaa guriga kale, dad badan ka caawin karaa waalidiinta, taa markii la gaaro maamada iska fadhiisaa dhigi karaa. Anaa maanta waxaa waaye shaax iyo alaabira ku tuurato ugu soo tuuri karo. Birin haddaa mustaqbal yeesho oo gursado xaawaa xaaskayga, xaawaa anaa keega u tuuri karo happy birthday hadday u noqoto, sanad guur hadday noqoto, arintaas anaa qabanaya. Dhallinyarada ficigo kale waxaa rabaa inaa u sheego inay kasoo qayb galaan haddii kasoo qayb gali karaan cunno karinta, because waa shay fiican. Maanta waxaan barin kartid biri oo kale xaaskaaga, qofka aaratid inaa wax samaysid adigoo qof kale u baahnayn gacantaada ku qabanaysaa. So keega bartay hadda kuwaas oo kale galabtaana sameynay. Dhaqanka miyiga ku suntan ay nolosha ay u qaybsan tahay waajibaadka ragga iyo dumarka ee ay adag tahay in la isku dhex daro ayaa sabab u ah in ragga Soomaalida ah ay ka fogaadaan halka cunnada lagu kariyo, taa oo dhibaato ku ah iscaawinta qoyska magaalada ku nool oo dumarka culays badan oo shaqo ugu saaran yahay. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.